إذا بدرت هي جامعة الدورون كوة دوني دجريو تلهو جامعات نقن bulshada kala duwan ee gobolka awdalaya waxay maanta shahaado sharaf gudoonsiyeen jaamacadda amuud iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee jaamacadda amuud professor saleeban ahmed guuneed kadib guushii ay ka gaadhay jaamacadda amuud qiimeyntii lagu sameeyay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dhulka Soomaalida kadib markii ay jaamacadda amuud qiimeyntaasi kaalinta koobaad ka gashay ganacsatada qurbajoogta salaadinta uqaasha waxgaradka kala duwan ee gobolka awdal oo hor kacayo haaji abdullahi ciiga ahmed ayaa waxay maanta munaasabad qada sharaf ku maamuseen maamulka jaamacadda amuud waxana qada sharaftaasi goob joog ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka awdal kuwaasi oo dhamaantood bogaadiyay guusha ay jaamacadda amuud gaadhay marka hore Ilaahay baa mahadnaq subxaana wa ta'aala maanta halkan isku keenay inay xafladana maqadadan ay noo qabsoonto waxay ka dambeysay in ay odayaasha ama aqoonyahanka ama raggii shaqadani noo hayay jaamacadda amuud ay kaalintii aynu u diranay ay ka soo baxeen bulsha ahaan baynu ku maamuusnay maanta jaamacadda amuud lixii iyo labaatan sano ayay maraysaa inta waxay farxad ay hore u socoto mooyaane wax dhalinyaro intoon kursiga baxnaa dadkaas lagu sheegayo ma arag waa ilaahay mahadi kor bay u socotaa aad iyo aad bay u maamuusan tahay jaamacadda amuud waxayna maanta maraysaa in la yidhaaho geeska afrika waxa afka soomaaliga ku hadla tii koobaad bay noqotay mabruuk baan leeyahay gobolka awdal dhammaantii isagaa helay guusha waxaana u horseeday jaamacadda amuud waxaan leeyahay jaamacadda amuud dee rag baa soo gaadhsiiyey halkan rag baa halkaa keenay oo soo gaadhsiiyey inay maanta ku noqoto afrika tii ugu sarreysay ee noqoto ee intayna gaadhayna way gaadhaysaa ducaan ku gaadhsiiyeyna hadaba ducaa laynagu ogaaye ducaan ku gaadhsiiyeyna maanta guusha aan soo gaadhnay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa intii soo gaadhsiisay jaamacadda halkan waxaan leeyahay cimrigooga alla ha dheereeyo mahadnaqa jaamacadda aan uga mahad celinayno kaalinta ay soo gashay ee bulshadeeda ay u keentay maamuuska iyo magaca ardaygu marka la diro dee ama milgeeyo wuxuu keenaa magac qoyska iyo dalka iyo hooyada iyo aabaaba uu keenaa ama maarada meelaha dhexu kaga tallaabsanaadee haddaad maanta keenteen hoggaamintii geeska afrika inaad kaalinta koobaad ka gashaan waxaad noqoteen faa'isiin baad noqoteen jaamacaddu leadership role bay leedahay iyadaa loo daba fadhiya wax walba roolka inaan bilaawna waa khasab magaaladaynu joognaa waa boorama allah ha inoo daadiyo waanu isku wada nimid maanta waxaynu u dabaaldegaynaa guusha iyo sharafta ay gaadhay jaamacaddeena amuud university waxa ay guul u tahay dalka Soomaaliland abaalgudka la siiyey maanta waxay guul u tahay gobolka awdal waxay guul u tahay in alle intii gacan ka geysatay jaamacaddaasi inay hirgasho markii jaamacadda la bilaabay dadku waxay moodayaan jaamacadda inay reer boore uun ama reer awdal keliya ay waxtarkeeda wax ku lahaayeen soomaalidan oo dhanba wax ku lahaayeen horta waxaan aad ugu faraxsanahay oon ugu mahad celinayaa bahda jaamacaddana inay horta tawaqucaadkaygii inay dhaafeen oo maaragtay rajadii meel fiican ay gaadhsiiyeen maanta day tahay jaamacadda shahaadaha qaadatay hortaas aad iyo aad baan uga mahadnaqaya wayna jirtaa oo kulley had iyo jeer marka meel la marayaba dee adduunku isbedelay oo imka baahida maalintii taallay baahidii maalintaa taalleen lahayn inaan ku ka inamada joogun ha dhaamo maanta way ka duwan tahay baahiyo ka duwan challengeku ka duwanya maanta taana waxa weeyaan kulley haddaan nahay bada jaamacadda annagaa isku dil soo noqonayna waxyaabaha dhiman maaragtay sidii dee loola shaqeedi lahaa d
dadaal badan baan u baahanahay shacab ahaan iyo dad ahaanba inaan jaamacadana dhaqaale gelino isbeddel weyn jaamacadda ay ku sameeyso gaar ahaan afrika maanta ee soomaali dhulka la yiraahdo dhan qof kasta oo xanuunsada dibadda u baxa ethiopia u tagaa india u tagaa sanadka bacdi waxaan rajaynaynaa inay booraban loo yimaado meel kasta looga yimaado oo ay noqoto meesha lagu jaamacaysto جامعات ما كاين غطو جامعة الحدود ماله تعليم الحدود ماله ما قعونا أحسن أي نوع سكر لي وحو إن كرنسينية أما طريق النوع فرية إن عمود يونيفرسيتي لقى فرج جيبوتي إن عمود يونيفرسيتي لقى فرج جتجا إن عمود يونيفرسيتي لقى فرج مقدشو إن عمود يونيفرسيتي لقى فرج جروي أو صدح هذا اللي انجار كان هيبة تعليم تو يمقعو أو قارو إن شاء الله لو قارو طولا وحنا لا جوغا وحالك نا لا جوغا جامعة قوينة هرر قدوم يكو حقين كيدي أيان كيدي أوني ده حالك فريسو وحنا قد ما كتر وفريا حالك وفريا وحنا جوغا نيروبي نمكي مضاها لكاها حالك نيفريان ريسيرش نمكي دوني وروكو هم كو ريسيرش سميني development horumarka process kan development key wuxuu leeyahay shardiga ugu muhiimsan waxa weey lahanshaha meesha inaad leedahay development process key qoliyahan amniga dhalinyaro iyo waayel waxay rumaysan yihiin inay leeyihiin meesha oo aan cid kale kala hayn therefore la xijaaladi qofku wuxuu leeyahay u sameeyaa ayo shaqeeyaan marka koowaad aan u mahadnaqo urkaal magabahay global somali awards oo qiimeyn sameeyay oo xaflad ku qabtay ohio columbus mareykanka oo qiimeyntii ay uga soo baxday sida ay sheegeen ilaa 4 milyan oo shakhsiyaad iyo institutions ay tartanka ku jireen in xagga marka laga hadlayo waxbarashada sare jaamacadda amud inay number 1 noqotay ururka iyo gudoomiyahooda oo la yiraahdo farxaan jayte aad baan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xasan cali ismaan oo nagu matelay hadaan nahay jaamacadda amud inuu noo gudoomo shahaadada ama awardkaas waxaan u mahadnaqayaa abdi wahab iga ahmed oo aniga saaxiibkay ah aan wax la soo baranay oo ah ninka maanta qadadan isuu keenyeeray oo kharashka hawsha ku baxay bixiyay isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa